بسم الله الرحمن الرحيم سيدو هذا صاحب يا كل سيدو هذا عشر كان يتحانا هاي نو كغور مجرني برشاد علم بيرها قيبتي سدر عسينتها علم قوح صار كحولها صاحب يا العشر كان عشر كغور يوحي وفر ربضان هاي نو صوصو يقني عاو عشر كان نو حقوصها بسراد هنا سيستم كمان هذا intensive system of sheep and goat production انت هنا عشر كجلين وحن دوني هنا دو لصل لسان حبيب كين محمد ها سيدي عزيز واحد اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد آدي أدو ما سنتي صاحب يلا سعود بعد عشر كين هدون قد أكلنا عشر كي هوري وهنلاقي صلصة قد أردك مي شيبان قوف تسكو وأنا أقول إن الرواح اللي ينصدح سيستم ولا غلقة و intensive سمي intensive هي extensive مركها extensive وأنا أقول سوى شرحناي قيبي سوى أنا أقول سوى شرحناي إن intensive بانو عاوة قلنا عطاوة حاجة من قبل عاونا intensive system of sheep and goat production نير رير كان ير رير كان لين رد الله عيا هيك سوري فور ذات يقرأ هذا إيه نقدر قلنا intensive system of sheep and goat production intensive system of محات هاي واس هاي input high output system واس system محاك كل هذا يي حولها أتكون أقصى system كا أتقل نسو دخلي مركا هاي دخلي هاي دو سريا أنا كلاو صبح سهدو محصول كا كلاو صبح سا حولها سي وحنا قلتنا إن هدو mid ay kuna haya soo hadal karateen maaha hegaag marka waa system qorshihiisu ka yahay wuxuu kala involve garaya either grazing on forage crops or cultivated pastures at very high stocking density or zero grazing wuxuu kala involve garaya system kani waa system waxaan ku raadayay ilaahay li ma sabta diide in waa system marka la xiriira in marka xoolaha lagu dhaqayo systemkaasi ay la siiyo marka maxaa ku raadaya daaq heer sare ah daaq marka cuf wadata dhan walba ka dhisan in mostly there is a continuous housing and feeding is with a cut and carry system with concentrated supplementation mostly hadoo badanka waxa marka maxaa ku raadaya systemkani ku caan yahay in marka continuous housing guriyeyn iyo maxaa ku raadayay in xero marka heer sara oo si wanaagsan loo dhisay loo sameeyo marka xoolaha lagu dhaqayo systemka feeding cunto wanaagsan marka wada sublimationana la siiyo loona dhamaystiro macnaha sublimationiska maxaa ku raadayay in weeye intensifkan okay advantages faa'iidooyinka laga helayo waxaa kamid ah systemkan efficient utilization of field resources waxa maxaa ku raadlay si wanaagsan loo isticmaalaya field resources ki khayraadkii marka field ka buuntada ayaa si wanaagsan loo isticmaalaya number 2 gives an opportunity for conserving excess food waxay chance siinaysaa cuntada marka khasaarta in la conserve gareeyo oo conserve lagu sameeyo cuntada khasaarta ee markaas soo hadhay hadhaadiga in easier to control the animals from the predators and thievery wax markaa fududaanaysa in xayawaankii laga xakameeyo in predatorskii ugaarsadayaashi markaa xayawaanka ugaarsanayay and thievery iyo qoladii markaa tuugtahayda xayawaanada xadi jirtay labadaba way sahlanaanaysaa in markaa laga control laga xakameeyo laga ilaaliyo system kan marka xoolaha lagu dhaqayo in faa'iidada afraad waxa weeye reduce damage to crop and environment system kan marka xoolaha lagu dhaqayo xoolahihi waxa yareynayaan maxaa ku raadi damages ka iyo dhaawaca ay soo gaarsiinayaan crops ki dalagyadii baxay and environment
يو تيغان كيبا هجاك مركا عبان كان انتانو قد بين فيرين شيبان قوتس واحد دوري انا الحقان بارغراف كنت بغيرو نقضو intensive system ka wax intensive system ka waxaanu dhari saaxiibayaal waa marka system xoolaha marka lagu dhaqayo in la gelinayo xoolaha dakhli aad iyo aad u weyn hado mahsuul kana laga soo baxayo dakhli aad iyo aad u weyn sidoo kale marka waxaanu ulbad gelinaysaa si hado wax nool aad ugu soo baxdo in system kani wuxuu kala qasayaa in marka animals kiya ba xoolahi system ka lagu dhaqayay ee shiban gootiska ha in ay maxaan ku raaday system kan ay ku naxaano maxaan ku raadayay aad loo danayo ilaahay kuma sabata diiday si wanaagsan cunto loo siiyo in housing aba maxaan ku raaday guriyeyn aba xero heer sara loo dhiso oo neefkii xoolaha ahaa nadaafadiisa hygiene-kiisa iyo wax walba supplement-is uu u baahan yahay in la siiyo laga dhiso marka waka faa'iidooyin afar faa'iido leeyahay system-kani in si wanaagsan marka cuntadii loo isticmaalo in marka fursad lagu conserve-gareeyo excessive food-ka ay marka ay manaso in maxaan ku lahaday ay yaraanaso ambay fududaanaso in la xakameeyo tuugta iyo predatoriska xayawaanada cuna iyo in marka ay yaraynayaan xoolahani xoolaha lagu maxaan ku raadayay xoolaha lagu dhaqo system kani ama lagu manage karaya ay yareynayaan dhaawac ay u geysanayaan cropski talagyada iyo environment-ka deegaanka hagaag feeding sheep and goats feeding sheep and goats quudinta idaha iyo riyaha sheep and goats being ruminant animals waa xayawaano marka lagu tiriyo ruminant animalsku ruminant animals ka waxaa la isku raadaa sheep and goat iyo camel and cow camel and cow baa ka baqanay afarta xoolo ama afarta xayawaan baa la isku raadaa ruminant animals sax they differ from non ruminants in the following important ways marka afarta quraata ayaa ruminant la isku raadaa ruminant animals la yiraahdaa afarta wixii ka soo hadha waxaa la yiraahdaa non ruminant animals hadaba maxay kaga duwan yihiin xoolaha kale non ruminants ka animalsku ruminants ka hagaag waxay kaga duwan yihiin number 1 moth afka oo si weyn duwan yihiin sheep and goats have no upper front teeth ariga iyo iduhu ma laha no upper front teeth ilkaha labada foole sare ma laha ariga iyo iduhu hagaag in taas waa taa number 2 four stomach compartments ruminants possess large compartmentalized stomach which contains rumen, reticulum, omasum, refuges and concentrates. Omasum waxa uu ku raadayay in ruminantisku waxay markaa maxaa ku raadayay calooshooda afar lakab oo waaweyn ayay u qaybsantaa afarta lakabi waxay kala yihiin waa number 1 rumen waa number 2 reticulum waa number 3 omasum waa number 4 abomasum whereas non ruminant have no stomach monogastric animals waxaa ku raadayay ruminants kumbale laakiin non ruminants kuma laha afarta lakab ee aan soo sheegayba waxaa loo yaqaanaa monogastric animals sheep and goats derive their nutrients from refuges and concentrates in waxay markaa riyuhu iyo arigu waxay iyo iduhuba waxay derive karaan nutrients-ka waxay ka derive karaan nutrients-ka waxa ka helaan macna refuges and concentrates ay ka helaan quudka concentrates iyo refuges kala jira waa quud ay cunaan markaa xooluhu oo kala tayo badan oo refugeska ayaa ka tayo badan concentrateska hagaag nutrients are those substances usually obtained from feeds nutritionsku waxa weeye waa walxaha marka laga helo sida caadiga feediska waxaa laga helaa weeye quudka cuntada la siiyo ariga which can be used by the animal when made available
when made available and suitable from treaty sites or organs and tissues. وانا ارجع مره اقول لسيو ان قودكا لسيي اي كان نوتريتس انت اسم حاجه نو شيغيا فانكشن اوف نوتريتس شقد اي قبطان وما حي نوتريتسكو شقد اي قبطان وما حي نوتريتسكو nutrients from the digested feed nutrients from the digested feed are used for a number of different body processes nafaqooyinka marka quudinta jidhku waxa loo isticmaalaa in nambaro kala duwan ama tirooyin in adigu xaalado kala duwan ba jidhka way u taraan marka nafaqooyinka jirka soo gala ee deficiency the exact usage varies with the class age and productivity of animal shaqada saxda ay qabtaan marka in waxay ku kala duwan yihiin class ka age ka iyo productivity animal maintenance all animals use a portion of their absorbed nutrients to carry on essential functions staying alive such as regulation of body temperature, breathing and blood circulation, body metabolism, digestion process, and replacement and repair of body cells and tissues. Hagaag. Hagaag buug wuxuu nagu leeyay horta waa maintenance. All animals use a portion of their absorbed nutrients to carry on essential functions, staying alive. Macnaha staying alive wuxuu ka wadaa animalska si ay u noolaadaan ilaa ay ku sameeyaan diidee in animalski si ay u noolaadaan waa in marka wax farabadan ay maintain garayaan waa in ay wax farabadan ay maintain garayaan oo marka waxaan ku raadaa istay atraan amba lagu dayac tiray binaadanka dayac tira in marka portionka ama nutrientska ay marka ka helayaan quudka iyo cuntada ay bini'aadamku siinayaan animaliski waxay u badaan in waxay marka u isticmaalaan si ay ugu noolaadaan waa marka essential functionski shaqooyinkii lagama maarmaanka ahaa ee marka ay dheeliga u qabtaan si ay u qabtaan ay nutrientska u helaan hagaag such as sidoo kale sida maxaan ku raaday regulation of body temperature body temperature in maxaan ku raadiyo si isku regulate garayo body temperature ku waxa loo baahan yahay nutrients nafaqa loo baahan yahay hagaag breathing neefsashada blood circulation urigidiga body metabolism digestion process orka maxaan ku raadahay habiska habdheefshiidka a replacement and repair of body cells and tissues iyo dayac jirka body cells ka unugyada jirka and tissues iyo tissues iyo unugyada hagaag maintenance requirement may be defined as the combination of nutrients which are needed by the animal to keep its body functioning without any gain or loss in body weight or any productivity activity hagaag wuxuu ku leeyahay maintenance waxaan maintenance ku cabiri karnaa ama aan ku qeexi karnaa waa the combination of nutrients waa isku taga ama in isku dhafka nutrients ka nafaqooyinka which are needed by the animal kuwaasoo waa nafaqadaasoo waa isku dhafka marka amba wadarta nafaqooyinka ay u baahan yihiin xayawaanku ay u baahan yahay xayawaanku to keep its body si uu ilaaliyo jidhkiisa function jidhkiisu si uu shaqeeyo without any gain or loss in body weight asagoo marka maxaan ku raadayay body weightkiisa ba culayska jirkiisu aanu ku dhacin wax geyni wax siyaadii ama wax lasi in or any productivity activity
أما محن كل هذا أي وحصل أي وح قبضك نيفكم أنا مركز كل دعين إيران يبنان با صاحبي ألعاب عشر كين حقاس النوويجي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.